maleeshiya waxay soo jiidatay indhaha dunida kadib markii hogaamiye maxbuus ah loo dhaariyey talada dalkaas hogaamiyaha mucaaradka maleeshiya anwar ibraahim ayaa boqorka hortiisa loogu dhaariyey ra-isul wasaare taasi oo soo gebagabaysay shan maalmood oo ismariwaa siyaasadeed ah oo dalkaas ka taagnaa xafladda dhaarinta oo ka dhacday caasimada kuwalalambur ayaa soo afjartay mid so -so. ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasada badnaa ee taariikhda maleeshiya kadib markii xisbino uuna helin aqlabiyadda uu dowlad ku soo dhiso markii ugu horraysay tan iyo xorriyaddii kuniyo sagaal boqol toddobiyo kontonkii qabashada anwar ee xilka ra-iisul wasaaraha ayaan ka dhignayn oo keliya inuu qabtay jegada ugu awooda badan dalkaas balse waxay ka soo saartay xabsiga taageerayaasha anwar ayaa ku dabaaldegayay caasiwada kualalampur isagoo ku ololeeyey fariinka dhan ah musuq maasuqa isbahaysiga uu hogaamiyey anwar ee bakataan haraban ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashadii dhacday dhammaadka la toddobaadkan wuxuuna helay labaiyo siddeetan kursi hase yeeshee waxay aada uga hoosaysaa tirada loo baahnaa ya ee aqlabiyadda oo ah boqol iyo labiyo toban kursi si looga gudbay smariwaaga boqorka ayaa u yeedhay anwar iyo raisul wasaarihii hore muxiyidiin yasiin oo xisbigiisa berkatanosnal uu kaalinta labaad ka galay isla markaana helay saddex iyo toddobaatan kursi raiisul wasaare anwar oo shan iyo toddobaatan jir ah ayaa xilkani uu uga dhigan yahay dhammaadka shan iyo labaatan sano oo geedidheeroo siyaasadeed ah waxaa markii ugu horreysay la filayay inuu xilka qabto dhammaadkii sagaashamaadka kadib markii uu wasiirka maaliyadda usoo noqday raiisul wasaare mahaatir maxamed hase yeeshee labadooda ayaa isugu dhacay sida loo maarayn lahaa xasaradihii dhaqaale ee ashiya ee kunyosagaal boqotodobaysagaahanki ilaa kunsagaa ooieed ysagaahankii mahaatir ayaa kadib xilka ka qaaday anwar sidoo kalena waxaa laga ceydiyey xisbigooda xilligaas ee umno waxaana lagu eedeeyey musuqmaasuq eedeymahaasoo anwar uu sheegay inay ahaayeen kuwo siyaasadaysan anwar ayaa waxa lix sano oo xabsi ah loogu xukumay musuq maasuq kun iyo sagaal boqol sagaal iyo sagaashankii iyadoo sagaal sano oo kalena loogu xukumay eedeymaha galmada ee lagu eedeeyey sanadkii xigay maxkamadda sare ee maleeshiya ayaa sanadkii labadii kuniyo afartii baabiisay xukunadii loo haystay marka laga tago xukunada musuq maasuqa waxayna amartay in lasii daayo markaas balse haddana dacwado kale ayaa lagu soo oogay